السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقييمها بدن عوال جبي فيلم كله سدح هذا إدي ملاكو حاس دور تلبدن كتورة كدي بلابا أنت هسا كأها توحان دا وداي تلو إسكوير يسو كلا دبعا فيلم كله ومع عابا حيساب بدن كراك لبدا سا موفي رأكشن كسمينا فلقلينا بريا نقوني هدو ألا إدم فيلم كيوردا إيا فلقل كيسي ومركي آن دا ودا دبعا كباشا لدونا سو دواو هدي آتي صحيب نوع عصب دنالك زكي ميدي سبسكرايب نوصر برتما كباشا لنا فيلم مدى دبعا ganacsigoodii waxaasna kaga sheekaysana kadib markay soo baxaan waa daawanaa movie iyo waxaan ka bixinaa reaction xidigan siina qof kasta sidoo asigu arko ayaa u qiimeynaa marka bal aan ku bilaabo filmka lagu magacaabo Tilo isku weynaan daawaday actorka lagu magacaabo Sidhu what a performance kan maba ahaanbo reerta lagu mahfeer iyo faralaab iyo qeylo iyo qarac maba ku jiray iyo waabsi tartiibtiisa filimadii Bollywoodka lagu yaqaano jira romance-kii kaftankii shacabtiradii jacaylkii qiyaanadii xarakadii wada performance ninkan caadi ah wataa waxa mudabo qaan gaar caadi ah bislaada jilinka uu sameeyay filmki kowaad DJ Tilo wahay Tilo iskoona filmkiisa labaad laba jirma way sida laba film nin jirma u maleeyso sida filmka uu jilay inaba caadi ma aktar kan waa iga gadan yahay hadda kadib aniga Sidhu waa wataa taageeran u haybo reer Tilo asan la jiraa dhalinyarada hadda socoto intaasna way iga kaftan filmka Tilo isku war saaxib yaa waxaan siiyay 3 xidig iyo bar 4 xidig waa la sii karaa waxyaabaha aan kala qaad qaada marka ku horta sheeko waali oo holace waxaas kuma arkaysid qaybtii horta waxa good point oo teamka filmkan ku amaanaya sequelka meesha kama saaran sheekadii hore DJ Tilo iyo Tilo isku war caadi ah isugu xirayeen ma kala goona taas marka aad ay u amaanayeen qofkii DJ Tilo daawade Tilo isku war horu ka fahmaa sheekada waa isku xirayeen meelo badan iska soo galaan angaliska ah number 1 horta jilinka wiilkan aniga si aan caadi ah u sajeeyay jinnihiisa soo u jilay filmka kalsoonida ka muuqato wax walba performance uu la imaad high class waa in nabaa caalima gabadha lagu magacaabo anu baama aydana door strong ya la siiyo waliba Tilo isku war waxaan dhihi karaa inta film soo jiris gabadhan filmkan ugu bandhig fiican tahabo filmo badan ka soo muuqatay gabadhan laakiin filmkan boos fiican la siiyo miisaanka culus ay qaadatay marka anigaan war idin ku daalinay Tilo isku war oo ku baashaalay 3 xidig iyo baransi 4 xidig xitaa waa la sii karaa waxyaabaha ku amaanan number 1 waxay toortaa sheekada qaybta hore tan waa isku xirantay qiyaana yar oo macaan oo twist aan tambeela ku jirto gabadha oo wiilka gaadayso wiilka gabadha soo u gaaday missionka loo dirayo war iyo qay Tilo isku war waxa wuxuu u gaaray 100 karoor 150 karoor qaba sababtoo ah filimada noocaan oo kala Tilo uma sameeyo Sidhu xariif waa marka romcom oo heesale xogaayo dhalinyarnimo ku jirto marka la fiirsho sheeka qiyaana qiyaana leh xataa qaabka ku dhamaanayo iyo tinta asoo soo jirto soo haaf soo dhigto soo habaystay oo dhahay waxaan u bilaaban doonaa Tilo 3 aan gudagelina coming soon ayuu ku dhamaadmay qayb saddexaad filimka inuu leeyahay marar badan ka sheekaysana marka filimka sheekooyinka qiyaana series ku qiyaama waa heer sare gabadha booska la sii inaba caadima iskuulaysiga war wuxuu ahaa film kale iska araga qaybta hore qaybtan si la isugu xiray aniga dhankayga horta Tilo isku war caadi ugu baashaar waa ku raaxay 3 xidig iyo baransi xitaa 4 star wala si karaa marka expectation ka yuusan noqon film kan blockbuster waa Sidhu wada 150 karoor gaar wax waali ka filan something enjoyment ku raaxaysana iska filo gabadha wax qiyaameyso actorka ka arsanay maxay u qiyaamee missionka loo diray si uu guulaysanaa sida uu dabinka ayuu ugu riday wada movie film iska simple ah laakiin performance-ga loo jira ahayd sara ahayd kulli ha ka filan inta review ga qaadatay reaction kana dhihin Tilo isku war wax waali ku arkaysa oo ka yaabay dhidid ka keeno no simple waa asaga raaxaysanaysa film caadi oo dhalinyarnimada lagu talagalay waxa waa twist aan taan leh oo heer sare waa dhankayga kulli aniga waa iga gadeen filmkan 3 xidig iyo baraasi actorkan Sidhuna liiska waxaan ku darsaday taageerayaasha oo ay door waligiis iska wada Tilo Tilo ilaa 10 Tilo ha sameeyay qaabkan la duu ku socda aposto waa sababta ah hadaan u baahanay xoog iyo murqa iyo feer iyo farlaab iyo dad la darbeenay iyo waabsi iyo niman kale hawlaas noo qaabilsan joogan oo reer Tilo laakiin this one dedicated wuxuu u yahay Tilo gooni kaya filimada ee Bollywood ka sameeyana sheekooyinka saxda lagu yaqaanay ee Rambirka Boor iyo filimada romcom ku soo caan baxay gooni wata marka nidaam cusub ninkan fahmay waxaan dhila qabqabadan ku socolay Tilo isku warkaan DJ Tilo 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 isaga socda ka dhax bixinbo sheenahan caad ugu soo baxa Sidhu walaalaha hele ee doorkaana perfect ku yahay marka kulli aniga Tilo isku war waa iga gadan yahay 3 xidig iyo bar aan siiyo ku adkeysanaa hadii 4 star la siiyo is okay laakiin 4 star waxaa la siiyaa film content very strong ah la siiyaa kanoo kale waxaa waay 3 xidig iyo bartiisu aposto ku yahay dhac waa isku fadhiya marka darajada uu gaarna inuu blockbuster noqdo waxaa ugu wacan sheekooyinka noocaan kale Tilo ma sameeyaan qaybtii hore oo laga helay sheekada qaybtan labaas ay isku xiriiraan qaabka content ee sheekada loo dhigay jilinka jilayaasha sida uu ku dhamaanay sequence-ka sheekooyinka si loo kala gogoyo sida simbolka loo fahmi karo qaabka isugu xiran yihiin waxaan inta lagu waxa aad u kaga gadmay filmkan waa u qalmaa marka blockbuster nimada uu gaaray markaan soo qaatay filmka Crack oo Vijay Tamal hoggaaminayay asigana waa daawaday
horta runtaa fiicanee karaa wax action lagu soo bandhigay. You can't imagine action ma oo very realistic eh, juhdi badan la geliyay, boqolkii boqol ee laga run sheegay. VFX waa lagu daraa, laakiin waxa vegetable uu sameynayo aktore Bollywood oo samayn karo oo ku jiil ah maba jiro ninkan. Risk taker aan caadi ahayn, wallahi ninkan halis waa u baran. Hadda maxay kugu taalaa ninkan soo isku feeray jibinayo iyo u boodbooday waxa uu sameynayo, extreme action roles uu sameynayo, haddana Bollywood ku garab istaagayna filimkiisa hiidka ma dhigan xilli dhisaasta dhisaasta la ku wadaa miskiinka ma aqaa meel uu adi doono. Qorshaha beddel, filimo samayso, OT-ga saara, meeshaas lacag ka aroonso, tiyaatarka dhan buu u gooy ama meelo kale shaqo u raadso. Waxaa iska adda xataa Hollywood da shaqo kaleysta iska adda, laakiin meeshaan wax kuma yaalaan. Niyo filimkan juhdiga aad gelisay, dabar jabka aad gelisay, sidaas ugu dabarida lacagtaada aad gelisay, haddiiba lagu garab istaago waa ma aqaan meel kale lagu wato. Performance waxaan ka hadlaa vegetable Optimum to the level maximum waa soo ujila filmkan caadi ma actionka uu sameynayo, sportsiga, emotionka waa ka baxsaday. Horta ninkan filmka si aan caadi ahayn uu kaga baxsaday jilin ahaan. Ninka lagu magacaabo Ajay Rambaale waxaa la siiyey door boqolkii boqol u qalma Rambaale Naadarna waa ah atoore camal u xarakay. Wallahi waa laga dhisay filmka Ajay Rambaale, sidoo tiimka meesha oo lagu tartamaa xerada meydaan oo sharciyada sida uu dejinayo, hadalladu adeegsanayo, actionmada uu sameynayo, qiyaanada maba kaliitaba sii vegetable filmka baraaji waada diisa runta laga hadlo wuxuu qaatay boos equal to equal qaad, xitaa se isku garaacayn ultimate innaba caadi ma ahan. Ajay Rambaale marka filimkan si fiican ugu raxaysta laadarnimo high class oo atoornimo u dhigmato qaata waa ka baxsada in waxyar iyo dulqaata saddex digi waxa soo tagi doonaaye gabadha lagu magacaabo Noora Fateh. Awal film kastaan ku arko waa iska ordaysato Noora Fateh oo film ku jirta micna sameys xar qofki ii sheego hay dhow ustaad oo qabanayo filimkaasi ku jirta Noora Fateh doorkaasi qaata maba arkinbo. Waxay ka soo muuqataa filimada waa lagu kala kicis lagu jirta hees leh dilruba dilruba iyo wax liiqa ay jirta le ma ahane dilbar dilbar iyo heese leh filimada inta soo gasha item song ay kulahaan jirta iyo wax yar oo muuqaalka kooban. Laakiin this movie waa filimkii ugu hore Noora Fateh aan ku daawaday oo ay atirisha ka tahay, xitaa hadda micno badan oo saas u weyn ma aysan kuleen, laakiin intaanaba Noora laga weysanaaba intaan hadda ay qaadatay heer sare. Waa film kale waxaa jiraan jeclay Stream Dancer muu ahay oo Faruun Dhawaan sameyn hadda ka hor boos macquul inay ku lahaydaan jeclo caawiye kale daana qaldanayn waa isixi kartiin Street Dancer 3 muu aadi film la jiro oo Faruun Dhawaan filmka dansiga boos macquul ku lahaydaan wuu jira, laakiin this one boos xoogaa boos taala siiba oo nuxur ee filmku u yeelayso it's okay ee qaadatay. Dhinaca kale tana gabadha lagu magacaabo Amy Jackson si Spag way soo laabatay action may sameynay askariyadee mataleysaa. Waxaan ka hadlaa main roleska ee jilaayaasha matalan aydan dur fiicana qaatay Vegetable walaalkiis wuxuu waa strong role waa, laakiin waa limited uu gaaban yahay. Walaalkiis sida uu dhiirigelinaa inuu akshamada halista badan sameeyo, walaalkiis ka maqan sida uu baaday goobay argudashada sceneska uu soo galay emotionka leh Vegetable kan walaalkiis dila isagana muxuma, laakiin filmku waa ku yaryahay. Hadda waxaan abaaraya marka main character pointskan abaaraya karaag film ahaan marka maxaan dhahnaa sheeko horta meesha ma taalo habaan waa sheeko ma jirto karaag. Waxaa u daawanay akshamada setka la tagay Rambaale jilinka uu sameynayo, Vegetable jilinka uu sameynayo, laakiin hadda sheeko meesha ma taalo. I mean waxaa ula jeedaa wax twist aan taan qiyaana malahan filimkan kaliya meeshaas meydaan lasugu tagaa tartamada halista badan la ciyaarayo ninkan walaalkiisa ka maqan qaabka xataa uu ku ogaana walaalkiisa dabcan inuu ninkan dilib ma aha very oo ma aha wax attraction badan kusoo jiidanaya ma ahan, qiyaana badan kuma jirto meydaan. Marka aan dhahay filimka meesha lagu jilaa meydaan lama, laakiin filimka karaag normal film caadi la iska sameeyo waa. Markii la joogo marka marxalada haatan hindi ay ku jiraan lacag la-aanta ka jirto sheekada oo dabcan wax iska caadi ah kaliya marka action waali ma gidi kara actionkana hadee Pakistan lama garaacooyo sheeko wadaniyadna ma ahayn actionmada oo filimada westernka lagu jilo ah inta meel isla tago xerada dhexgalo waxyaabaha halista badan sameynaya sheekooyin waxyaabaha noocaas ma wadaawadaan hindi lacag uma quura. Marka karaag waa one time watch movie waaye saddex dig okay waa weliba waa Vegetable juhdi u gulsha Ajay Rambaale laadarnimada booska la siiyey high classka jilaayaasha iyo actionmada sidii loo sameeyey stuntiga horta caadi ma qaabka loo diyaariyey typical stand Hollywood waxba kama baryayo xujooyinka la diyaariyey iyo sida loo diyaarshay iyo waxaas dhan waa high class waayaana kuniyi jaban filmku waa daawo kartaa waa good movie laakiin excellent movie ma ahano karaag inuu flop noqdo u qalmaa sababta markii loo fiiriyo marxaladda Bollywoodka ay ka joogaan ee filimada karaagku uu ka khatarsanaa loo goonay adi Bollywoodka u goonay lacag la-aanta jirta iyo sheekooyinku waxay jecel yihiin inay quseeyo lagu jilo meelaha hindi hindi waxaas ma ahana laakiin karaag oo kale si caalami loo sameeyey qof garab istaagaya mala. Marka karaag u daawo Vegetable actionmadiisa iyo Ajay Rambaale xifaartan kala dhexay waxaas imaanay, laakiin hadda sheeko mar hadduu filimkan I think oo sheeko lahaana waxaa isla in badan san uu dhaami lahaa. Marka aniga waa saama filmku arka waa micna intaan u fariistay aan saxabyaal dhammaystay
wax dhaafa male anoo filimka oo rabo iga dhamaaday. Rabitaankeygin wuxuu ahaa keliya agshamada iyo ninkan suu u sameynaya iyo meelaha lagu jeliyo xujooyinkii waxaasi maahane. Laakiin hadda sheeko filimkan u lahaa ma jirto. Haddii sheekada strong laga dhigi lahay iyadoo gamekaas leelaya iyo xujooyinkaas meesha dhex yaalaan, good movie uu noqon lahaa. Isla markaas ganacsi xitaa average uu sameyna. Laakiin hadda uu karaag inuu fashilmo no problem, dhibaato mana. Laakiin saaxiibyaal qofka ana daawan filimka karaag soo daawo, I'm sure waa hubaa mujtamaal sidoo filimka u jila ajir rambaal xujooyinka dadka tiimka meesha la soo ka dhibaatada ay la kulmayaan. Film fiican uu ahaa. Midda kaleetana hal cilad kalena way jirtaa, wax rush degdeg ku jira filmka, degdeg waxaa maleysaa. Filimadu waxay u baahan yihiin dhacdooyinka qaarkood ama waxyaabaha sequenciga muhiimka ah in xoogaa la ballaaray lagu dul sheekay. Hadda walaalkiis sidii lagu dilo oo durucda ku socdo walaalkiis maba jirto, lama siin space fiican looga sheekeyna inuu meesha tagay, dagaalamay, qaabka lagu dilaayo, wixii dhan orodada nagu dhaafeen. Asigana ninka lagu magacaabana actorka lagu magacaabo Jitamwalna wax kastaba speed uu ku sameynaa filmka dhanba speed uu ku furan. Marka laga rabo ajir rambaal keliya stableka ee doorkiisa qorshayaasha degay, laakiin hogaamiyihii filimkaaba sheekadiisa orod lagu furo, orod kugu dhaafaya gabadha lagu magacaabo Amy Jackson doorkeeda orodda ku furan sheekadeeda, sidoo kale Noora Fateh orodda ku furan. Hal ajir rambaal keliya waxaan isleeyahay aniga sheekada la siiyey iyo hogaamintii awoodda iyo meesha maydaan u heystaa fadhiisa maahane, inta kale ma fadhiyaan, wax dhan orodda ku furan ba filimka. Point kale oo aan ka dhawaajinaa marka saaxiib yaal kusoo baashaala Tilo Square iyo Krag, kadib aan falgalno. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub danaalkan, subscribe inoo saar waa inoo kulan dambaado. Alla idmo barnaamijkeena movie reaction intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.